aruurnimadii hore ee saakay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Habulo Burde ururka 41aad guutada 5aad qaybta 72aad ururka 52aad guutada 4aad qaybta 72aad ciidanka deegaanka ee macuusleyda maamulka degmada Jallaqsiya ayaana howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo siimaada degmada Habulo Burde ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay ciidamada howlgalku ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Dabayoodle, Galgubadle, Helebanaan, Jicbow, halkaas oo ay ciidanka ay ka soo jareen doon ay farxadka Al-Shabaab ay kaga gudbisan jireen. Ciidamada ayaana dhowr sidabanba ku dhuftay doonta, taasi oo quustay webiga. Howlgalka inta uu socday hayeena ciidamada iyo nabadiidka Al-Shabaab iska hor imaadeen dagaal saacado kooban dhex maray, kaasoo Al-Shabaab ay isaga carreen deegaanadaasi. taliyaha ururka 41aad guutada 5aad qaybta 72aad maxamed muumin cilmi iyo gudoomiye jaliil ciise fooday oo warbaahinta la hadla ayaa waxay wacad ku mareen in uu socon doono dagaalka lagu ciribtirayo al-shabaab ee looga sifeynayo deegaanada hoos yimaada degmada Habulo Burde. xarba ummadda soomaaliyeed inuu u sheego ma jiro shabaab, maanta idila dagaalamo, ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. anikana waa idiiga horeyna, haddii Ilaahay idmo waxaan u dhaaranay iyo waajibaadkan u dhaaranno qaran aan fulinayna, waana u dhimanayna, waana u dhaawacmaynaa, kii ku dhintaana ugu qayr badan, anigoo doonayna inaan waxa waaye ku shahiidno ayaan rabnaa inaan dalka ka nadi. maanta waxaan gaarnay meelo talisi u ahaaday, waa arkaysiin calankii shabaab, calanka saas u dhammaaday, sida u dhammaaday iyakana u dhammaadeen, ay ku xiranayeen meelo bara kontarool iyo saldhig u ah. waxaan maanta gaarnay Dabayoodle, Galgubadle, Helebanaan, Heleweyn, Jicbow oo ay doon qaasa ay iskaga gooshaan dhammaan hadday koonfurta Soomaaliya rabaan iyo haddii bari iyo waqooyiga Soomaaliya ay rabaan bay iskaga gooshaan ayaan maanta ka soo burburinay. Ilaahay baa ku mahadsan. shabaab waxa gaaray jab weyn oo runtii la dhihi karo waa mid ay ku halaagmeen. ma jiro 20 daqiiqo 10 daqiiqo ciidanka ay ishaayeen, mar walbaba way sii cararayeen. shabaab waxaad sheeganaysay waa diin, waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaanaho umula markaad uur dooxday ayaad sheegtay inaadan diinahay. kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. iska day kuwa nasaarada iyo yahuudda iska daayay umiyiintu ma sameeyaan. waxaad samaydeen, waxaadna sheeganaysaan inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin, oo aad dadka kula dagaalaysaan diin, oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. taasu been bay noqotay markaad 3 jir iyo hooyo umula oo birmageyda oo kuwii Ilaahay maaragtay ii sheeg oo dembi dushooda una saarin markaad disheen, kuwa kaleeto oo Ilaahay soonkii ka khafiifiyo oo salaadii ka khafiifiyey oo masaafurka markaad laydeen oo meyna ku xirteen ayaa inaad bilaadiintihiin sheegteen. sidaa darteed waxaan u caddaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed, shaqsi kasto gaar ahaan kuwa Hiiraan kasii kale kuwa Habulo Burde inaad u istaagtaan sidaad uga xurayn lahaadeen degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. 4-4 iyo 2-2 meel walba u taagan yihiin. war iska dulqaada. dulliga waa dulli aanan diin haysano waxay sheeganaana waa been. Ilaahay bay ina uga fogaadeen.